مركاسا وحاتم وقت الاحتلال وقت الاحتلال وامه ومركي صوحا لطي نفتي سوبرهني صلى الله عليه وسلم وحاب الله وده وقت يلقو احتلالي عائشة رضي الله عنها وهي عسكي ستي رسولك انت يلقوها في ستي ويساء سقوسه سيحيسي يهي ماشري ناسا هورتا يغنى كركولا بيقونكي سسارت ساس أود أن يكسري سبحانه صلى الله عليه وسلم. إبها أن حرسته وحمق على ذا جارس السق فلده وجوجير يدي شيخ علي وجوره أو قنيه نها. كان مذا هاد عاد اسمه ملك جارس سامين حوجن كلها بالشدة مسلمين تلحد ذا. سدوا كل وحكم مذا شخصيات كي كدم بيجي إن حج كوح كوح له أدو. نك كله أرضي فربضن أيو كتاب كل دون وسو أخريي. شيخ علي وجوره يا سوين بالشدة مسلمين تاه وجو في دنيا جارسين تدين تنا إسلام كيسقون محاضرين بضن. وقف ايديي شيخ اسماعيل يا شيخ حسن عبد الله عمي او كميده علماء مقالده غارسا ايا سي ودا جيره او غورميا انت مرحومك الله ان خارسته اي كيقانان يا وليبا وايه سيفدينتا دينتا ايغو امه مسلمين تا كوتساداي اني اسو دعيان هدا وحان و ايمانين شعال بها شعال واتقانان وانينكي امر دنب ان مقالدو دخ سكون دونين وانينكي امر دنب ان وحبو بعدين دونين ilaa waxaan uga baryayna intii hore uu soo qabtay inuu ilaahay oga dhigo amal weyn oo uu ka faa'iideysto adduunii aakharaba adduun uu ka faa'iideystay aakharan mid uu ka faa'iideysto allah ka dhigo shaacale hadda ogtiin ba iyo haddan ogeyn ba todobaatan jir ayu hadda aha allah uu naxariisto umrigiis intii uu badnayna todobaatan iyo waxdi iyo bilaabay inuu dadka diinta baro bimaana dhowr iyo maxaa la dhowr iyo konton sano intaas ayuu macallinaha wada ka diinta baray oo khayr ka shaqeynay oo masaajida dhisaayay muddo dheer uu khayrka ku jiray ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu amalka la ka aqbalo ilaahay amalka inuu ka aqbalo shaali hadda wuxuu ka tagay qows weyn oo ka kooban saddexaas 21 canug ayaa asagu u dhalay iyo 18 canug oo awow u yahay maasha Allah 30 iyo 9 ruux qowskaas weyn oo qaarna awow u yahay qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tagay qowskaas insha Allah ilaahay waxaan ka baray ilaahay inuu xifdiyo ilaahay gadaashood uu dib u geeyo in arkin ilaahay inay dhibaato inaan tusin mid kale laga yaabo inaan soo ishaareyn waxa way wad ogtiin sheekhan in shaqo badan oo dacwada iyo diinta ku dhex jiru aha waxaan shaki ku jirin inuu deemaysan yahay waan ogahay mudan la shaqeynayo anigu waxa ugu deymoobayna diinta u badan waan ogahay hadda inta masjid lacagtiisa lagu leeyahay intu dusha saartay amal badan oo khayr ah iyo sulhi oo dad u heshiisiinay uu ku deymoobayna way jiraan walaalaha marka insha Allah waxaan soo nidaamin doonaa nidaam aan ilmihiina ku gargaarno deymihiina aan kaga bixino soo diyaar u tahay insha Allah waxaan rajaynaynaa marka warka idin soo gaaro inaad u dabacsanaataan لأنه مركا تروح مسلنا دنتيسو واستاكتو أذيغانا إلهي با دنتاد واستاكي مركا تروح مسلنا قرب ونقفت أذيغانا إلهي با قرب ونقوني دتي شخصي قال هاي الشيخ دين تقول هاي محمد كبر يينا إني عفيان لأنه روح عفي إلهينا إلهينا وعفينا هلا عفيو لأنك أوقفي إنك هذا الحن تحو ماضي إنك دين تكو هذا حقكو هذا حناق صحيح على أكثر ورقي لأنه حقا إنكو ما نينا مدح لو ما صراح لكن wixii kale adduunyada iyo danta adduunka iyo kulli wal iskhilaafaya afiskiisu hal badiyo meelo badan hal gaarsiyo waa run geeridiis culays way inuu tahay laakin waxaan ognahay wama ja'alna li basharin min qablika alkhuld ida dhimani in male sheekha xasan camay ma sheekhu qaraabadiis tamida aniga hadda kula shaqeynaya jamciyada riyaaya taqriban hadda fast jamman buu ahaa taqriban 300 sano agoontaas iyo howlaha suuna shaqadeeda hayay waxaan filayaa insha Allah hadda inuu helay natiijadii laano ilaahay inuu qowlkiisa aqbalay inuu kalimada tawxiid ilaahay ku soo gaad hadda insha Allah waan rajaynaynaa ilaahayna inuu oga raaxayay dibka adduunka laano ruuxa dhinta lama uba mid yahay mustariix iyo mustarax insha Allah uu raaxaystay waxa kale oo lamaan dhagaha la isaaray waa ogtihiin meel isku aasima leh meeda labaadna maxay dhulkina waa isku dilaya inta ruuxa hadda qeyriyadan qabri ugu jirta dhul seefti meeqa way ki direyna waa dhintay ki la direyna wuu dhintay marka yaan la isku dilin dhulka ilaahay xaq ruuxa muslimka adoo ruux muslimna dhigiisa qabta dhimanin
لأنه دم بكست إلهي وعافينا يا حالات كست أو في عنا وتكجري أنت ليك دادين ما هذا ليك دادي سو وركادي ومعدو أنا يا سيد وعروس كهين لا وقف أسكت جيفتار والله وحنك والبهار الجري قلبي يدني أنا كل شيء هذو كهر أنت علاس كقوة ما دور ترى من قدرنا هذا أنا أسأل كهر أنت علاس كقوة ما دور من قدرنا إلا أنا يا سيد وحنوما كلين رأى ما نقلا لا بقف اسكو جيفا ماني والله والبهار كل جيبا كفكري جري مركا جزاكم الله خيرا الهي هاينا بركه خير الله هاينا سيو سيده شيخ اسماعيل هذا ويني شيخ جزاه الله خيرا ارنتاس ارنت مهمه وينه شيخ يا الله ونحريستو ددك اد مقليسين بو كتغي هذا فيري ساعدان دقدها جون داعي وين بو هاو ميل وبا تغايو ابي بميل برغي دار هذا وحا او دنبيو او كدخجيرو هذا ولي با غبغبديدهد مدرسه مارت مشروع مارت وجير او مارت تاغنا مدرسه الفضحي با تاغنيد دار هذا ويغا اسلا ويغا اسا وحان او فدينو كاله او مانتا يي لا ربي فديهد ان لا غالو ايدنا شيخ دينتا الله يرحمه شيخ عبد عبد الله او مباسه كو دينتا رنتيس ايدنا نو تاله او ميس نو سارنيد او لهن اني تايم وقت كاست فديان لو ييرو marka khair allah si allah un xariisa sheekha wuxuu ahanin 24 ka saaxo u leh daacwada iyo diinta uu taagan waxa la wixii culays oo meesha ka imaaday haday waan u wala taaganay ogaada sidoo sheekha sheegana insha allah waa in isoo bandhigi doona waan ila soo xariiri doona aniga oo xasan abdullahi amey oo dikaseysiin waxa la wixii akhbaar oo information oo sheekhu ku saabsan ninku wax kulaha iyo ninkii asaga maarta uu wax kulaha labada dhinacbo waan la soo xariiraysiin jazaakum allah khair midda koowaad ee labaadne ama culimadan ay ka dhawaajeen waxa koowaad ee u cabsaneen waxa way cafis in sheekha iska cafiyo dad badan laga yaabo inay wax dhaxmarmareen waa binaadam hadii soomo in la cafiyo sheekha jazaakum allah khair waxa kaliya hadana aan ku dareen waa duco aad u soo duceysiin family iyo ehelkii dadkii uu ka tagay inuu ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo insha allah bedel ka khair badanna inuu ilaahay siiyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa iyagana tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo waliba ummada islaamka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un runtii waa geeri xanuun badan oo ma taqaana si qaflad nagu soo ma taqaana ku dhacday sheekeen allah uu naxariisto sheekh cali guure runtii wuxuu ahaa nin caalim ah oo dad badan soo wax baray oo bulshadana qayb weyn ma taqaana ka qayb qaatay haday masaajid dhis noqoto haday diinta ma taqaana wacdi ay tahay haday wax ma taqaana dad wax la baray ay tahay si walba ma taqaana nin oo bulshada u dhex jiray uu ahaa allah uu naxariisto ayaan leenahay ilaahi jannatul firdawsa ka waraabi ayaan leenahay marti ma taqaana marti la soo dhaweeyo aad iyo aad loo jecel yahay allah ka dhigay ayaan leenahay runtii waa dareemi kartaan mise waa la arki karaa inta qof oo ka soo qayb gashay iyo sida ma taqaana dadkii isku soo baxeen marka waxaan leenahay annagana gadaashiisa allahna ma fidnayo ehelki iyo intii uu ka geeriyooda ka baxan waxa leena samar iimaan insha Allah ta'ala Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay ardaydi uu soo waxbaray Sheekh Cali Guure wuxuu iftiiminaya inta uu ka yaqaan sheekha iyo waliba kitaabadii uu soo akhriyay Nabiga Cali (saw) wuxuu yiri hadduu wuxuu inna lillahi ma akhada ilahi wuxuu ilahi wuxuu u qaatay asaga askale oo ka dhigan macnaha markoo roob ilahi baan na keenay hadana ilahi baan u laabanayna walahu ma a'da wuxuu u bixiyay ilahi asaga askale oo markoo roob asismada ilahi bay ka ahatay hadana asaga baan la laabtay وكل شيء عنده بأجل مصمم شيء لا أركينا إلهي أكتيسة وقت لما قعابي يمضل بي لحاتيوي نسيدة أنا كثيرا ما أنت شيخاني شيخاني ويناء أبهن شيخاني دعوض إسلامك إن بضن أسوى تاقنا شيخ على قوري أي مغاردة قارسكو قيريوضي وحا ما أنت مارتي halkan isku imaaday umad aad iyo aad u fara badan oo runtii inta anagu aan ka soo noola adduunka aan waligay aan arag yani umad inta dhan taasi waxay magraati ka tahay sida sheekha maaratay uu daacwada islaamka ugu taagna iyo dadkii oo maaratay daacwada islaamka ay ka go'an tahay inay aad iyo aad u garab taagan yihiin daacwada islaamka maaratay faafinteeda qofkii maaratay faafinayo marka sheekhani qabrigiisi ayaa maanta maxay hayday iyo dadka isku imaadeen annagana waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan allah naga sii dhamaanteen ummada dhan islaamku ka wada baxay khaasatan fi hadhihi almadinati hiya madinati alqarisa yu ka baxay insha allah taala ilaahayna waxaan ka baryayna badal ka khair badan inuu ilaahay nasiyo ayaan ilaahay ka baryayna insha allah taala aniga sheekh cali guure kitaabku uu akhriyay waxa kamid ah goor 2010 kaan uma inay ahayd ayaa wuxuu akhriyay kitaabka la yiraahdo umdatul ahkam min kalaami sayyid almursaleen sallallahu alayhi wa sallam
kitaabka laga cumdatul ahkaam oo de ahkaam fara badan oo xukunka islaamka in badan laga hadlay ayuu igu akhriyay magaalada Garissa khaasatan xafada Buluriig masaajidka lagu magacaabo Masjidul Ahmad ayuu igu akhriyay waxyaalaha ka xuso shacalka guura waxa kamida nin wuxuu ahaa dacwada islaamka aad iyo aad u jecel inuu faafiyo jecel la dhalinyarada inuu u baraarujiyo een kuwada yar maaratay een tabarta daran ee meelaha qaraar ku jiro sida maaratay meelaha een dhaqsi lagu isticmaalo kale een inuu maaratay weena far badan gaarsiyo inuu maaratay dhanyarada u aqal celiyo kuwa maaratay dhanyarada ee meelaha taagan ee waqtigu ka dhamaaday inuu maaratay u yiraahdo waqtigan kama dhamaana isgaara oo dacwada islaamku u istaaga waxyaalaha san ka xuso shacalka guura iyo farxad far badan oo umada maaratay tus jiray iyo nin tawaaduc badan waxyaalaha la yaab kale waxa kamid ah tawaaduc badan baad ku arkay shacalka guura oo nin umada iskala weyn oo umada ka baxsan maahayn nin waxa midka miskiinka iyo midka taajirka isku meel ay u taagan yihiin buha marka shacalka guura hadan israado aad faala ka bixisid een defaaladiisu ma soo koobi karayo meelo fara badan buu maartay faaladiisu gaadhay marka aniga Cabdiraxmaan ahaantayda intaas ayaan ka garanayaa magaalada Garissa waa hoyga diinta marka la eego saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari Sheikh Cali Guure iyo culimo kale ayaa ka dambeeyay in magaalada Garissa ay noqoto muraayada diinta laga dhaxarko